inankayga xalay waxa laga soo qaaday labadii madheera ilaa iyo saakan waan wareegaynay ilaa lixdi waan wareegaynay meel kasta waanu tagnay meel alaaliye meel uu joogay meel uu ku sugan yahay toona ma hayno saasina cadaalad maaha meel ma la soo sheegay lama waxaan maxkamad baan rabnay in la keeno maxkamad lama keenin si aydhidi lama keenin dhaqtar lama keenno wuu liitay meel alaaliye meel aan raacnaan la anahay waqtigaas aanu taaganay 12-nadii saasina cadaalad maaha dee muuse haddii weynaa dunida madaxweynaad u tahay madaxweyni madaxweynaad u tahay somaliland darbaanu nahay qofkiis qof inanki reer hooyo laga soo qaaday inankeedi burco oo afduuba loo soo qaaday oo madheero la keenay oo layidhi ma arki kartid maxkamadda soo goosa warqad ka soo gooso waanu ka soo goosanay oo haddana aanu doonay maxkamad noola keeno cadaaladda noola mariyo oo la qarinaayo dee anugu wax laga qarinaya baan garanba waay ninkii dadkiisa laga qarinaayo madaxweyne waan kugu celinayaa waan ku salaamayaa waxwe inankaygu dee in lii soo daayaan doonayaa inuu cadaalad helaan doonayaa waxaa laalayay wuxuu ku xidhan yahayo inanka imka lagu hayo dee ma garanno umadduba waa ogtahay marka madaxweyne dee madaxweyne dadka u tahaye dee cadaalad samee oo ilaahay